maxkamadda <muchabad> ciidamada qalabka side ee soomaaliya ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto sagaal askari oo ku kalaeedeysan dil iyo soo bannayn fudhimaha hore ee dagaalka sagaalkan askari ayaa loo haystaa laba kamid ah dilka taliyahoodii allaha u naxariistay laba xidig leh mustaf nuur sowdi oo ahaa taliyihii ururka laba boqol toddobaatan iy labaad ee guutada abudujaanah halka toddobada kalena loo haysto soo bannaynta mid ka mid ah fudhimaha hore ee dagaalka dhegeysigah dacwadan oo ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimadah galmudug waxaa kasoo qeyb galay saraakiil ciidan ehelada marxuumka iyo qeybo ka mid ah bulshada qaar ka mid ah maqaatiyaasha maxkamadu dhegeysatay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceenaxin ymutamiyinnago hoeeonhn saku dhintani isy waxay heeday laba nin oo gaariga dads markay marayaan auna amr wnugu siiy lat inaana ka digin gaariga oo ciidana aan istusin saa labadi nin mark waca nina wuxuu lasoo wareegay dhanka kursiga darawalka ninna wxuu lasoo wareegey meesha oo saarna talimasta oo dhanka basherigaa anaguna mng mra inaan ka digin gaarigaasoo ciidana stusin gaari waa ka degay markuu ninka usoodhow askariga ry digtoona yara iyo xabadii oo ku riday sadex abay a ahayn sadei aba kadib ninka soo dhacay mustaf waxaana xeeraalintu ay soo bandhigtay caddeymo lid ku ah eedeysanayaasha waa kan gaashaan la sare cabdulaahi maxamed muuse keyse ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sidauu

waxay galeen qodobada aan ku soo eedeenay iyo aayadda qur-aanka aan ku soo eedeynay labada ugu horreysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaya maxkamadda ciidamadda qalbka sida si loo helo xaqi muxuunka uu lahaa in lagu xukumo dil toogasha ah toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga uqalmo ee tilmaamayo qodobada aan ku soo eedeynay baaraha kiiskan ayaa si qotoreer u sharaxay wixii ka soo baxay baaristiisa ku aadan eedaan lidka ku ah sagaalkan askari qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankiisa sheegay in muddo kooban ay ka maqnaayeen fudimaha hore ee dagaalka askartan kadibna ay ku noqdeen sidaas awgeed aysanna jirin eedda xiraalintu soo jeedisay sufh oon la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay taliyuhuna ku dhintay sida ay ku cadahay warqada dhatarka marka taas waxaanleeyahay gabagabadeeda raacinaya mdm gudoomiygarsoorayaal maxkamada sharafta leh go-aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamada اyadaa udanaya maadaam oo maas ay mrayso waxaa uudba mr warada klee udbayqodobka bqoل sdن iyo ko oo حeerka قaaبta idamada لبk sia wxu leeyahay md domie asoraya qodobkaas wu leeyahay hadii asكri uu ka tago goobtiisa hada u ka mqaado mali da labad leyahay hadu ka maado aن mali a sgaل saع bحeen bحiina waa laabtee aga ker e at a aar a ل s ama gaarin laguma eedayn karo qodobkaas <muchos> marka muxuu dhiga mudane gudoomi lix bilood xariguu dhigaa halka qodobka hadda oo wato ee saddex boqol soddon iyo ko uu dhigaayo shan sanno ama xabsi ka badan marka lama saari karo shan sanno iyo wax ka badan haddayba dhici lahayd shan maalin inay maqan yihiin lix bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa ma jirtaba markaas lama gaarin afar iyo labaatn sac oo la gaarin ee goobtoodii tageen ugu dambeyn gaashaan la dhehey cabdulaahi abuukar xasan oo guddoomiyey mahdarkan ayaa sheegay in maxkabadu ay xilan tahay go-aanna ay soo saari doonto farxaan axmed cabdi universal t v dhusmareeb